xogayaha dowladda hoose ee degmada burco cismaan maxamed sheekh cismaan nuur oo xafiiskiisa warbaahinta kula hadlay ayaa digniin u diray hilibleyda xoolaha magaalada burco ee banaanada xoolaha ku qala, isagoo sheegay in xoolaha loogu talagalay in lagu qalo kawaanka xoolaha ee shirkadda dayib gacanta ay ku hayso. waxaan halkan u sheegaynaa maadaama ay heshiis saddex geesoodii dhacay wasaaradda xanaanada xoolaha, taanu nahay dowladdii hoose iyo shirkadda dayib, heshiiskaa saddex geesoodka oo dhowaan dhacay oo aanu isku fahmnay oo qolo walbana wixii ay xaq u lahayd ay soo bandhigtay, dabeedna aanu go'aamis la qaadanay. waxaanu doonaynaa maanta halkan uga sheegaynaa dadka caadaystay sida qaalibka ah in ay xoolaha ku qalaan suuqyada magaalada Burco laga bilaabo maanta in ay mamnuuc tahay qofkii ku qalaa neefkiisa. waxaa nooga meel yaalla inaanu dhakhtarka iyo jeelka ku caawino oo lagala wareegay isagana la ganaaxo. waqtigii xilligii roobka aynu galnay insha allahu tacaala oo inagu soo foolle, caafimaadka magaalada iyo ummadda bableeshinka ku noolo uma fiicna. xoolaha waxaanu ugu tala galay kawaanka xeradhiig ee cusub, kawaankaas oo heshiiskiisa uu dhowaanna dhex maray shirkadda dayib, dowladda hoose iyo xanaanada xoolaha, wasaaradda xanaanada xoolaha. maadaama heshiiskaasi dhammaaday oo wixii aan ku kala fikiri aragti duwanayn uu dhammaadoon isla meel dhignay oo aan isfahmnay oo aan isla qaadanay, ma suurtoobayso ma dhacayso in suuqyada magaalada Burco sida dadka iminka badan ay caadaysteen in lagu qalo xoolaha. hadduu neef keela yahay iyo hadduu neef arya yahay, ciidanka dowladda hoose waxay ku amran yihiin halkii lagu qalo inta laga qaado in maxaabiista jeelka la siiyo ama dhakhtarka dadka xanuunsanaya la siiyo. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.